akhyaare waxa la yiri abaal ruuxi ku gala hadii aadan gudi karin goobtii la joogiyo geed kastaba ka sheego gaarsii adduunyada waxaan uga jeedaa ismaaciil umar geel soomaalidu amaalkiisa ma gudi karto berigana lamadi golee baarlamaanka oo qudba ka horjeedshay minay wax maqlaayaana wax waa u sheegyo waa la dardaarmay sidii macallin cashar bixihaaya ow dowladnimada iyo dhaqanka laga rabo ugu sharaxyay haddaaday wax maqlaayaan wax waa u sheegyay haddii la dili jira se asagu dili ma hayn war cashar waxaa qaata maskax fayow war naga tag waana abuuris baa ka horreysay waryaa lundhown hallaawna shibaalma hallaawa soo leeri war madaxweyne geelle labadii golee baarlamaanka oo kale ahaa golaha safka iyo golaha sacabka hadal qiimo leba u jeedsh waraa jiibka iyo jaandaleyna guri jirteen haddana safka iyo saxabka yeesheendeena ar safka iyo saxabku waxay ahaayeenmaha maaroosa ka jira warnimay oo golaha saxabka niman wax u dhiibin warkiisa ma maqlaane odag wax ma u taagay ar aana halagaadiri meelebeele ma ka dhafaraa samay ka daari mar hore ka fuujiye fadeen aryaadhaha ismaaciil haddowsan boorsadiisa furin golaha saxabku warkiisa maqli maayaan miyaa tiriheen fadlan kor u hay war adeero fara aan dufan lahayni waxba ma duugaan warnimaya waxaa la yidhi limir iyo dhagi iyo dhayb ayaan dhuunta maamuline gobolnimo ku dhiirada gumbaan dhimana noolayne anugu soomaalida waa la yaab ismaaciil cumar geele iyo jabuutiba abaal bay noo galeen bay leeyihiin aaway annagu abaalkaan u galnay midda kale ismaaciil cumar geele wuxuu xukumaa 1 milyan oo dada nimankaana 15 milyan bay xukumaan marka koodee la saxaya waryaa 15 milyan markii laba ismaqasho laga waayey waa kii carta intanteen oga dhisay isugu geeyey milyankana quudihayay 15 milyan oo dawladu soo dhisay war maalinka haddii ardadiis badan tagaylika wareeriyaayaan laakiin haano koobun hob ardadiis atasi deganaashe oo walan fahan sii kora warriyo qoladii nin jah wareertay ee dhinac isu raaca laga laayahay ayaan anaguna ictiraaf ka sugaynaa warnimayo mucaaradka xukuumadda soomaaliya ka soo horjeeda cabsi baa soo wajahday waxayna ka qawaafeen ismaaciil cumar geel casharkiisa iyo cabdiqaasin oo daaha gadaashiisa fadhiya muraadka ay leeyihiin warse looga qawaafayaa guurti siyaasadeed oo ehela waa loo baahnaaye war meesha casharka ismaaciil cumar geel ugu bixinaya cabdiraxmaan aashu kurma joogay war facebook live uu kala socday war muuse bixinay wuxuu ka daawanayay youtube-ka KNN war mucaaradka cumar cabdirashiid baa ugu hadal cadaay wuxuuna yidhi ismaaciil cumar geel dadka soomaaliya gadag weysuu ka mid yahay marka nin baa wuxuu ku yidhi cumarow ismaaciil waxaad ugu caroonayso boos ciriirsi bay kaa tihiyo ciil siyaasadahe carta lama dafiri kare waad camal hadlaysaaye soomaaliya intii cuni jirtaad ugu cod dheerayde adigaaba caan ku ah inaad ciidda gadataaye cambaar duul cambaaraysay baad ii lacaynta ismaaciil nin yaqaanoon xaqirayna wuxuu yidhi adduunyada culays baa ka jira cadow ku beereen cudud qoomam sheegtaa jiriyo caaraduu badan cashiiraannu nahay oo col buu nooga digayaaye ismaaciil cayaar uma imaan shala cadceeddii khamiisi unuko si fiican usoo qiraawanin horteen jimac ka soo baxdi oo sabdi la joogo ajididkii la xeri axada herneed ilmaha waa qaajaysin uuk ilmahood waa soo biistan kuwan waa qado hayin waa asma warama ugu marmaysa bajaajiya gaar dabeer la saaro haya waxnaanooliyon warya unuku waa xerinaya harbaxo habaxo ismaaciil murgeel habaxo waa dhitaani waa haakada noo timid war degmada cabdicasiis waxay noqotay xarunta safaaradaha maantana waxaa laga furay oo xariga laga jaray safaaradda jabuuti dhisma ay leedahay hadda labada madaxweynaha maqaska u qaatay iskumar war ma u qor jireen arrimaha tuur lagu xiri ma hayna guri qurux badan oo safaaraddu leedahay ayaa xiriga laga jaray beriga war aadan balanley waa shaqeeyey haddii safaaraddii maanta xariga laga jaray warnimayo fanaaniinta waaweynaa ee xasan aadan samatari axmed cali cigaal markii xafladdu dhammaatay gaarigii lagu qaaday ayaa hees looga daaray waxayna ahayd yaabay yaabay maxaa ka yaabshay markaasay yaabeen waxay yidhaahdeen war waa maxay waxaad noo shideen war ayagaa fursad siiyey maxay ula yaabayaan imisay maqnaaye warnimayow xafladdii hareeyeen hasuusideen waaye waaye hasuusidii hasanow eedan samatar afka furdiya siinari may eriga saasana hakaba binaanshe hakaba binaanshe buurto kitaalo banooda balankaana haaye baawur maraw eyila buube eyila
يبوبي هذا كور أيوه هسا حسن هذا نهر قيسان لو قاضي مركب بالله عليك وحن هسا سوداني لو قصو علي ورانو وحن كيلي هس كامع العيق القاضي حالي مركي وقوه الرئيسي يا هليلي عاشقو مهل كان فريستا ورسل الدربي دقي ما توتوه وقاضي استقو توتوه وتوليبه وحام مخل جري ويل جعال قلي مفضل على يري والله ودوار انت ما حساسه واشاريه جعال قلي ويلك جيجبيسا او جيكده كبودا ورنا ما يودغيستا فنكي با لاغو عياراي فنان شرفتي سوفيقن فلاش ويل هيستاي واحد دلي فاشيون ور فنكو مركا ورو عيار اي ما حق لو لو عيار ور رير مودغ ماي بارايانا علم ادريالو ديش عيارته نوغو داي علم ادريالو ور مودغ تاسان كو اسوستاي ريم مودغ كلاماني نوقدين انو waxaan ka yaaba kala maan korkor heeso ku de man heer mudu goon kala maan heenaad wiligeen aragteen warka maankaasi korreen naga dhageysay warka madaxweyne xaaf iyo raisul wasaaradu tor shaakir oo isla fadhiya ayaa war soo saaray waxa ay yiraahdeen galmudug waxay bilaabatay markii aan midowno heshiinay saddex sanana halkeen ka dhiman bay yiraahdeen hilmoodi aad ha jeedana masuun diraayeen war waxa adreenayna waxay galmudug bilaaban doonta marka carareeraya eeldheer shabab laga saaro warwarka ayaga dhex gelinina aan idin dambeeyo gudoomiye baarlamaanka Cali Gacal Casir aasna hadlay wuxuu yiri doorashadii galmudug sanadkan gudihiisa la qabanaya war Cali Gacal Casir Abdikariim Xuseen Guuleed oo doortay Haafo oo doortay Ahmed Baas oo doortay asugu doorasho badan ama ganacsi aad doorashadana u sheego horta madeeyo hilmoodkan iyo haantan aad sheegtan heli lahayd hay ahaayeen war hafayankii shabab cala dheer wuxuu yiri muslimiinta Newzealand lagu laayay waa uu arkudayna haye cala dheer ee Newzealand ma gaariyo ma uun qownaga aari raba hadana cala dheer muslimka Newzealand lagu laayay markuu aarayo kuwaan wasagu leenaya yaa waaraya war aad dakor weerarkii lagu qaaday Westgate ayaa nin baadari uu ka hadlay wuxuu yiri waxaan muslimka ma dambeeye argagixisa ka dambaysay muslimka ayaa loo gafin nin wariyaha su'aal weydiyay wuxuu yiri dadkii meesha galay qofkii ashaata la taamaayay dhahayeen markaas subaanari wuxuu yiri Soomaaliya boqolkiyo boqol waa muslim masajidyada Muqdisho kuwa ay ku leenayaan maxay u leenayaan haday muslim badbaadinaya war madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu yiri argagixisadu muslim kaliya ma aha muslim iyo gaal wixii wax argagixiya ah wariyaleen war ma haysaane DP wall iyo dakadi barbara qeyro dheer ka taagan lacagtii bay ku kordhiyeen ganacsatada DP Wall ganacsatadina way ka mudaharaadeen waxay la waxba kala soo dagmayna dakadan anoo ku DP Wall mar horan mamnuucna idinka haa idin ku raacayay adalmaha aarahooda la siiyaan mana la weynaado la weekiyo waa la yiri warka waa ka wareersaha war war meesine dameer dhul sido ayaa shabaab dameerkiina gowracay dhulshiina gubeen ninkii watana waa ay wateen war awl baa ay dadka leenayay dameeraha xuquudooda ilaalinayna dhig jireen dameerina war dad masajid ku jir dadkii qarxinay damaar ma dhaafa war damaar masajidada ma galaan maxay garabe koodan kala maan iyo kulmiye war dhameeyay war taa la qaranaysiin korkiidu heeso soo qodo war yar u shaqeeyay dalkiina u shaqeeyay war yar Allah idin asture